بسم الله، السلام الله عليكم مدن ايال يا مروين. وحانو اذن سو قدبيني نابوغي براكتيس ان بروغريس عشر كيسي تدبي الله باتنات. وحانو عدك اذن كسو قارسين يا معلن ادن انجريس كفا ايديسي هبون مالو البو ادون كا اكتشوك تيد عشر كان عوان كيسو a wet night. Late in the afternoon, the boys put up their tent in the middle of a field. As soon as this was done, they cooked a meal over an open fire. They were all hungry, and the food smelled good. After a wonderful meal, they told histories and sang songs by the campfire. But sometime later, it began to rain. The boys felt tired, so they put out the fire and crept into their tent. Their sleeping bags were warm and comfortable, so they all slept soundly. In the middle of the night, two boys woke up and began shouting. The tent was full of water. They all leapt out of their sleeping bags and hurried outside. It was raining heavily, and they found that a stream had formed in the field. The stream would eat its way across the field and then followed right under their tent. Casharka kan waxa uu ka sheekeynaya simple bus tennis oo ah tenniska saddexaad ee afka ingiriiska ayuu ku dhisan yahayba sidiisaba. A wet night waxa weeye habeenkii qoyanaa weeye. Wet waxaa loo isticmaalaa qoyaan. Wet ayaa waxaa la yidhaahdaa qoyaanka ayaa la yidhaahdaa eray. Waxaa jira erayo dadka inta badan u dhibo. Haddii wet dream la yidhaahdana ereygaasi macno kale u noqonaya waa jinaabada. Waa marka aad haweenayda iyo ragga shaydaan uu yimaado iyadoo jiifta ninka iyo naagtaba, arrintaasi oo qaangaarka way arkaan. Inta badanna waxaa wanaagsan shaydaanka in la iska naar habeenkii markaad seexanayso, xataa maalintii habeen iyo maalin goor ay ahataba markaad seexanayso shaydaanka inaad iska naartaa wanaagsan. What a dream haddaad aragto waa jinaabada. Watna waxaa weeye qoyaan weeye. Marka in ereyga erey laga sii faa'iideeyana aad bay u fiican tahay. Late goor dambe, in the afternoon, goor dambe galabtii. Late in the afternoon, goor dambe galabtii, the boys wiilashu but waxa ay ab ay ka taagteen. But ab macnihiisu waxa weeye ka dhisasho ama ka taagasho weeye. The boys wiilashu but ab waxay taagteen their tent. Tendadoodu ayay taagteen. Tendo ayaa waxaa la yidhaahdaa tent ayaa la yidhaahdaa. The boys wiilashu goor dambe galab ay tahay ayay but ab waxay taagteen their tent. Tendadoodu ayay ka taagteen in the middle bartamaha ayay ka taagteen of a field beer bartameed ayay ka taagteen. Macnihi meel beer ah bartamaheedii ayay tendo ka taagteen goor galab ay tahay. Weliba goor dambe ay tahayba waa casirkii. Late in the afternoon, goor dambe galabtii ayay the boys wiilashu but ab waxay ka taagteen their tent. Tendadooda waxay ka taagteen in the middle bartamaha of a field xarun ama beer ayay ka taagteen. Haatan waa beer. As soon as isla markii this tani was done, isla markii tani la sameeyay isla markii tani la sameeyay waa tee midda la sameynayo waa taagidii. Waxa laga hadlayay waxay ahayd teendho oo beer laga dhex taagta baa laga hadlayay. Isla markii arrinkani lagu guulaystay ama teendhadii laga taagay beerta, they wiilashu cooked waxay karsadeen a meal cunno ayay karsadeen. Over waxa ay cunnada ka dul karsadeen ama ay cunnadu ku karsadeen an open fire dab furan meel daba intay shiteen oo macnihii furan oo aan kushiin gooni aan ahayn ayay cunnadii ay ku karsadeen weeye. Waxaan leenahay as soon as isla markii this was done, isla markii tani la sameeyey, day wiilashu kuugta waxay karsadeen emil cunno ayay ka karsadeen over an open fire dab furan. Day wiilashu waar waxay ahaayeen all dhammaantood
hangri kuwa gaajaysan ama baahan bay ahaayeen, waa ay gaajaysnaayeen. And the food cuntaduna smelty, waxay u soo carfaysay good, si wanaagsan oo fiican bay u soo carfaysay. Qofka bani aadamka ah goorme ayay cuntada u dhadhantaa? Af Soomaaliga, Soomaalidu waxay tiraahdaa cunnaba markay wanaagsan tahay, cuntaba marka la gaajoon yahay ayay soo dhadhantaa, amaba ay macaan tahay. Cunto goorme macaan tahay baa layidhi. Cunto waxaa layidhi waxay macaan tahay marka la baahan yahay. Haddaada gaajaysnayn, Soomaalidu sidoo kale waxay tiraahdaa nin dhiragsan ii ducee lagama helo, isagaaba dhiragsan. Haddaad Badar aad ku xaaqdo nin dhiragsan, ma isagaa cuni karo waa maya? Or iga tegu kuleeyahay anoo dhiragsanay cunto isii siinaysaa yaa baaba dhiragsana xaggee noogu wadaabay kuleeyahay. Marka sidaas darteed, qof dhiragsan ii ducee lagama helo, laakiin qof gaajaysan haddii aad u yeerato oo aad wax siisatid wuu ku ducaynayaa, waayo wuu gaajaysan yahay. Gaajadana waa cadow. Cadowga koowaad ee insaanka u leeyahay waa gaajo, ama noolahaba aan dhihi karo, ma fahamtay? Sidaas darteed, hadalkaasaa hadal haddana igula soo dhacay. Soomaalidu waxay tiraahdaa culimo abaareed injirteeda lama qaato, macnihi lagama qaado injirta. Macnihii abaar baa jirta culimada Soomaalida sida caamka ahayd. Culimo waxaa jirtay macnihii qur-aanka dadka u akhrinaysa oo xoogaha cunto inta la siiyo, bun iyo waxaas inta loo dubo, bun cunayaashii inta ma arkaysa loo dubo, haddana xoogaha loo laabo. Marka dad sidaas ku shaqaysan jiray baa jiray, ilaa hadda inay jiraan aan aaminsanay, laakiin sidii hore hadda ma jirto. Waa la isfahmay oo diintiina waa la fahmay. Marka kuwa noocaasa macnihii haddii abaar iyadoo lagu jiro, qofkii culimada noocaa ah aad inta u timaadid isagoo injir dulmaraysa, haddii aad istiraahdo Alleh u gargaar, Allah ka qaad injirta, marka aad taabato wuxuu is leeyahay waa lagu taabtay xaafadaasi, bun iyo ama qur-aan akhris baa jira maanta, waa sab, adaa hoosta lagaaga yaaday, adna umaadan yeeran, marka uu ku inkaaraya inkaar weeye. Marka sidaas darteed waxaanu leenahay cunnadu way soo carfaysay baa la yidhi, waayo baahi baa haysa dadkan. They were iyagu all dhammaantood hangry, waa ay gaajaysnaayeen. And the food cuntaduna smelt, waxay u soo carfaysay good, si wanaagsan. After kadib a wonderful meal, cunno la yaab leh kadib, they told, waxay isu sheegsheegeen stories, sheekooyin ayay isu sheegsheegeen, and sang songs, waana ay heesheeseen wiilashaas. Oh, bay waxay ku heesheeseen the campfire, macnihii halkii dabka uu ka shidnaa, ha, ama xeradii dabka, goobtii dabka. The boys, wiilashu, felt, waxay dareemeen tired, daal bay dareemeen, sorry, but like sometime later, wax yar kadib ama waqti yar kadib, it began, waxaa bilowday weeye to rain, inuu roob da'o ayaa bilowday. The boys, wiilashu, felt, waxay dareemayeen tired, daal bay dareensanaayeen. So sidaasi darteed, maadaama ay daalanaayeen, they iyagu put out, waxay iska damiyeen the fire, dabkii ayay damiyeen, and crept into, waxayna ku gurguurteen their tent, tendadooda ayay ku gurguurteen. Crept, creep buu ka yimaada oo gurguurashada ah, ha, tendadii ayay ku gurguurteen maadaama dad daalan ay ahaayeen. So sidaa awgeed, they put out, waxay iska damiyeen baa la yidhi, the fire, dabkii ayay iska damiyeen, haye dabkii markii ay damiyeenna hee maxay sameeyeen, and crept into, waxay ku gurguurteen their tent, tendadooda ayay ku gurguurteen. Their sleeping bags, boorsooyinkooda jiifka, boorsooyin waxaa jira lagu jiifto oo dhexda inta la galo laysku xiro, si taa waxaa u badan ciidamada ayaa badanaa isticmaala. Dadkan Europeaniska iyo reer galbeedkana way isticmaalaan alaaba meelaha feestooyinka oo kale, iyo markay aadayaan meelaha banaanada lagu qabanayo, boorso gudaha la galo oo laysaga xiro ammaan baa jira ayay qaataan. Xataa boorsadaasi dhaxanta keliya ma celisa, ee kaneecadana way ka adagta, waa defense. Their sleeping bags, boorsooyinkoogu jiifku waar waxay ahaayeen warm, kuwa diiran bay ahaayeen, macnihii kulayl ay xoogaha kulayl baa ku shidnaa, oo macnihii markay dhex galaan qabow ma dareemayn weeye. Uncomfortable, raaxana way
lahaayeen oo macnihii kuwa raaxa leh ayay ahaayeen boorsooyinku. Dee iyagu soo sidaa daraaddeed dee iyagu ool dhammaantood isleebta waxay u seexdeen baa lagu yidhi Soundly si sanqad la'aan ah. Soundy waxa weeye shanqar weeye cajiib. Soundlyna waa maxay? Si aamusnaan le weeye oo qasqasaad aan lahayn degganaan leh ayay u jiifteen. In the middle of bartamihii the night habeenka habeenkii bartamihiisii macnihi saqdii dhexo waa marka two boys laba wiil ayaa walk up soo toosay aan bigan waxayna bilaabeen shouting in ay qayliyaan. The tent tendadu was full of waxaa ka buuxay water biyo ayaa ka soo buuxsamay. They iyagu all dhammaantooda leapt out waxay ka soo boodeen of their sleeping bags boorsooyinkooda jiifka ayay ka soo wada boodeen. Leapt waxa weeye soo boodida weeye adoo jiifa haddii canug ama qof uu kula jiifa uu soo boodo. They all iyagu dhammaantooda slept out waxay ka soo boodeen of their sleeping bags boorsooyinkooda jiifka ayay ka soo boodeen. And Harriet waxayna ku carareen outside bannaanka ayay ku carareen. It waxay ahayd was raining macnihi roob baa da'ayay heavily si culus ayaa roob u da'ayay. And they found waxayna heleen ama ay ka war heleen ama ay ogsoonaadeen ama waxay ogaadeen that a stream waxay ogaadeen in durdur stream waxa weeye durdurka ayaa la yidhaahdaa biyaha socda. Waxay ogaadeen in durdur ama beholba iska dheh oo biyo wada. Waxay ogaadeen in durdur had formed uu macnihii soo maray in the field beert. The stream durdurkaasi biyaha ah ama bahooshaasi wound waxay soo jabsatay durdurkaasi waxa uu soo jabiyey ama uu soo jabsaday. It is way macnihii jidkii uu ku socday ayuu jabiyey across the field macnihii jidkii uu the stream durdurku wundi waxa uu dhaawacay wey ama uu jabiyey. It is way wadadiisuu jabiyey across the field ee macnihi beerta marayay. And then kadibna followed markii wadadiisii uu durdurkii uu soo jabsaday uu soo jabiyey uu ka soo leexday followed waxa uu soo raacay durdurkii right si saxa ama si toosa wuxuu u soo raacay under hoosta their tent tendadooda tendadooda hoose ayuu toos macnihii usoo maray weeye. Mafahmaysaan? Marka waxaan leenahay ciyaalkan meel beerah ayay iska jiifteen. Meeshii beertaa markay iska seexdeen waxaa weeye goor galab ay tahay oo cunto ay karsadeen iyagoo daalan oo tendhada ku hoos jira ayaa durdur macnihii biyaha kusoo macnihii leexday beerta gudaheeda oo soo jabiyey wadadii macnihii biyaha kanaalkii loogu talagalay ayuu dhinaca ka soo maray tendhadoodu soo hoos maray sidiiyaana macnihii tendhadii biyo kusoo galay wey. A wet night waxa weeye habeenkii qoyaanka weeye ama habeenkii qoyanayd. Late goor dambe in the afternoon goor dambe galabtii the boys wiilashu boot up waxa ay dhisteen ama ay taagteen their tent tendhadooda ayay ka taagteen in the middle bartamaha of a field ee beer. As soon as isla markii this was done isla markii tani ay dhacday they cooked waxay karsadeen a meal cunno ayay over waxay ka dul karsadeen an open fire dab furan. They were all dhammaantood hungry waa ay gaajaysnaayeen and the food cuntaduna smelt good si wanaagsan bay usoo carfaysay. After a wonderful meal cunno la yaab leh kadib they told stories sheekooyin bay isu sheegsheegeen caruurtu waa ay sheekaysteen and sang songs waana ay heesheeseen oo waxa ay ku heesheeseen oo ay ku sheekaysteen by the campfire halka dabka uu ka shidnaa hareerihiisii. But like he said sometime later wax yar kadib it began waxaa bilowday iyagoo sheekadii wada to rain inuu roob da'o.
The boys wiilashu felt waa ay dareemeen waxa ay dareensanaayeen tired daali macnii wiilashu waa ay daalanaayeen soo sidaa darteed day iyagu put out waxa ay ka taateen day iyagu put out waxa iska damiyeen the fire dabkii bay damiyeen and crept into waxayna ku gurgurteen their tent tendadoodii ayay ku gurgurteen their sleeping bags boorsooyinkoodu jiifka warm warm waxay ahaayeen kuwa diiran uncomfortable raaxana leh so sidaa darteed they all iyagu dhamaantood slept soundly waxa ay u seexdeen si sanqad la'aan ah shabaq la'aan shanqar la'aan in the middle of bartamihi the night habeenkii bartamihiisi ama saqdii dhexe ee habeenka two boys laba wiil ayaa woke up soo toosay and began waxayna bilaabeen shouting inay qayliyaan the tent tendadu was full of waxaa kasoo buuxsamay water biyo yep they all iyagu dhammaantood waa wiilashiiye left out waa ay soo boodeen of their sleeping bags waxay kasoo wada boodeen ama ay kasoo wada baxeen boorsooyinkooda jiifka oo sariir ahaan ay u adeegsanayeen and hurried outside waxayna ku carareen dibadda ama bannaanka it was raining heavily roob ayaa u da'ayay si culus and they found waxayna ogaadeen that a stream in durdur had formed oo soo maray in the field beert the stream durdurku wundu wuxuu jabsaday it is way waddadiisi across the field waddadiisi goynaysay beerta ayuu soo jabsaday and then kadibna markuu soo jabsaday durdurkii waddadiisi followed right wuxuu si toosa u soo raacay under their tent tendadooda ayuu si toosa ugu soo aaday marka waxaanu fiirinaynaa tennisyada macnihii tenniska simple bass tennis aan sheegnay in casharka kan uu ku dhisan yahay inta badan marka sidaas darteed jumlad walba markaan sheego tenniska ayaanu sheegaynaa halka ay ka tahay hadday tahay state of action iyo state of being taasna waxa weeye waajib macalinka uu saaran yahay weeye macalin kastoo akhrinaya buugan si uu ardayda uu baro late in the afternoon jumladdu way socotaa hakad baa iyo meesha yaalla the boys put up their tent in the middle of the field jumladdaasi waa simple past tense put up weeye markaasi ficilka baastiga ah as soon as weliba simple past tense oo state of action ah weeye oo affirmative ah iska fiiri as soon as this was done they cooked a meal over an open fire waa laba jumladood oo hal jumladood isku ah simple past way midi waa passive voice midina waa active voice waliba laba waa as soon as this was done waxa weey waa active waa passive voice isla markii tani la sameeyay weey macneedu waana simple past tense oo passive voice oo waliba action ah weey they cooked meal over an open fire kana waa simple past tense state of action ah way affirmative they were all hungry was simple past tense state of being way and the food smelled good simple past tense way smelled waxay ka timaada smelled way past after a wonderful meal they told stories and sang songs by the campfire tana waa simple past tense told action awliba told stories told tell bay ka timaaday sang songs sang waxay ka timaaday sing but sometime later it began to rain begin bay ka timaaday past way hadda the boys felt tired past way feel bay ka timaaday felt saa u garo so they put out the fire put out put isma badasho past way hadda present in saase ku ta and crept in into the tent crept past way creep pe katimat their sleeping bags were warm past simple past state of being way war waxay ka timaaday are uncomfortable so they all slept soundly slept or past hadda waxay ka timaaday sleep in middle of the night two boys woke up past way woke up waxay ka timaada wake up
and began shouting. Began waxay ka timaadtay begin, haatan se waa past. The tent was full of water. Past way was full of. Was waxay ka timaadtay xagge isbay ka timaadtay. They all leaped. Leap bay ka timaadtay leapt. Past way hadda. They all leaped their sleeping bags and hurried outside. Hurried. Harry bay ka timaadtay. Harry waa why? H-U-R-R-Y way. Haatan past way. Fiira gaara. Ficilada ku dhamaanaya. Why? Why da marka intaysan ku dhamaanna R uu ka soo horeeyo oo kale. Sida country iyo. Yani ficil ama magac wuxuu doonaado. Haddii la badinayo ama haddii past laga dhigayo. Haddii la badinayo waxa weeye why da waxay isu bedelaysaa I ka dib ES lagu darayo. Haddii past laga dhigayna waxa weeye waayda waxay isu bedelaysaa ay kadibna ed baa lagu daraya sida hadaba Harry aad meesha ku aragtaan carry oo kala kamid ah iska jir ma fahamta sida hadda ma arkay hadaan u noqono country marka la badinayna country oo kale lorry oo kale iyo wixii la mid ah taana aan iska fiirin it was raining was simple past tense. Maya, it was past continuous tense. Thus, heavily, and they found that a stream had formed. Tanna waxa weeye simple past tense way. Found find ay ka timaadtay. Formed form bay ka timaadtay. The stream wound isma badasho. It is way across the field and then followed. Follow bay ka timaadtay. Right under their tent. Waxaan filayaa in sida loo fahmay. Comprehension fahan weeye and prices iyo gaaban answer ka jawaab ayaa lagu yiri this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn kaga jawaab 70 words 70 eray baa laga doonaya answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 eray ko where xagee ayaa Did the boys xagay wiilashu put up ay ka taagteen their tent tendadooda? What did they cook maxay karsadeen? An ayaa la isugu xiraya. Where xagee bay did the boys wiilashu put up ay ka taagteen their tent tendadooda? And what did they cook maxay karsadeen? Waxaan leenahay the boys wiilashu put up waxa ay ka taagteen their tent tendadooda in a field. Beer ayay ka taagteen gudaheeda and cooked waxayna karsadeen meal cunno ayay karsadeen saasan leen waxaan leenahay the boys put up their tent in a field and cooked a meal labo what did they maxay iyagu do ay sameeyeen after their meal cunnadooda kadib did it begin ma waxa bilowday to rain inuu roob da'o or not misamaya did they iyagu creep into ma waxay ku gurgurteen their tent tendadooda or not misamaya but iyo soo ayaa la doonayaa in la isugu xiro what did they maxay ayaga wiilashaasi do ay sameeyeen after their meal cunnadooda kadib did it begin ma waxa bilowday to rain inuu roob da'o or not misamaya did they iyagu creep into ma waxay ku gurgurteen their tent tendadooda or not misamaya but iyo soo ayaa la isugu xirayaa baa la leeyahay waxaan leenahay the boys wiilashu maya after the meal cunnada kadib the boys told stories and sang songs wiilashu waxay isu sheeg-sheegeen sheekooyin isla markaana waa ay hees-heeseen u fiirsaya but laakiinse it began waxa bilowday to rain roob inuu da'o so sidaa daraaddeed they ayaku crept into waxay ku gurgurteen their tent tendadooda saas alleeda after the meal the boys told stories and sang songs but it began to rain so they crept into their tent sadde did the boys miyay wiilashu wake up wiilashu miyay soo tooseen
in the middle of the night. Bartamaha habeenkii ma soo tooseen or not, mise soo ma toosin? Did the boys, miyay wiilashu, wake up ay soo tooseen in the middle bartamaha of the night ee habeenkii or not, mise soo ma toosin? Waxaan leenahay, the boys wiilashu woke up waa ay soo tooseen in the middle of the night bartamaha habeenkii ama saqdii dhexe ay soo tooseen. The boys woke up in the middle of the night. Ama in the middle of the night the boys woke up. Dhexday ku taala. 4. Was the tent miyay tendadu full of kasoo buuxsamay water biyo? Ma biyo ayaa kasoo buuxsamay or not mise maya? Did they iyagu rush outside? Ma banaanka ay ku soo carareen? Or mise did they iyagu stay? Mise waxay iska joogeen in their tent tendadooda? So ayaa la isugu xiraya. Waxay ahayd was the tent miyaa tendadu full of kasoo buuxsamay water biyo or not mise kama soo buuxsamin? Did they miyay ayagu rush out? Ayaku miyay banaanka macnihii u soo carareen outside? Or mise did they iyagu stay in their tent tendadooda iska joogeen? Waxaan leenahay the tent tendada was full of water, biyo ayaa kasoo buuxsamay. So sidaa darteed they iyagu rushed outside, banaanka ayay u soo carareen. Inkastoo aan ay ku qurxoonaan lahayd, laakiin waa iska sax. Weer xaggee ayaa had a stream, xaggee ayaa durdurku foamed u soo maray? Weer xaggee ayaa did it follow, xaggee buu soo raacay? Waxaan leenahay xaggee ayaa durdurku u soo maray? The stream formed in the field unlen. Durdurku wuxuu soo maray beerta? Aha. An kadibna markuu beerta soo maray, it followed right under their tent. Tendadooda ayuu hoos si toosa u soo maray. Waxaan leenahay the stream formed in the field and followed right under their tent. Composition curis weeye. Rewrite adigu dib u qor these sentences, jumladahani using adigoo isticmaalaya the correct verbs, ficilada saxda ah, and joining words iyo erayada wax la isugu xiro. Rewrite dib u qor. Maxaa dib loo qoraa? These sentences, jumladahani using adigoo isticmaalaya the correct verbs, ficilada saxda ah, and joining words iyo erayada wax la isugu xiro. I am very tall. Anigu aad baan u dheerahay. So maan qaadanaynaa mise but isku xirka? Anigu aad baan u dheerahay. I must be carefully. Waa inaan taxaddaraa. So maan ku xirnaa mise but? So ayaan qaadanaynaa marka. I am very tall. Anigu aad baan u dheerahay. So sidaa darteed, I must be carefully. Waa inaan aad u taxaddaraa. But lama qaadan karo. Hadalka ma qurxoonaanayo u fiirsa af Soomaaliga xataa dhadhami. Haddii aan dhahno anigu aad baan u dheerahay, laakiin anigu waa inaan taxaddaraa. Kuma qurxoona, laakiin waxaa kaga qurux badan anigu aad baan u dheerahay, saa awgeed waa inaan taxaddaraa. Doorways macnihii wadooyinka albaabka are often badan and low. Doorways waxa weeye wadooyinka albaabka waaye. Are often badan and low, waa kuwa hooseeya. Macnihi way gaagaaban yihiin weeye. An maan ku xirnaa mise bad? I usually anigu badanaa beat waxaan ku garaacaa miya mise knock aan ku gargaraaca my head madaxayga against them. Albaabadaasaan ku garaacaa, albaabada gaagaaban. Marka an ayaan qaadanaynaa. Doorways ayaan leenahay. Albaabadu are often low. Wadooyinka albaabadu way gaaban yihiin. Albaabka macnihii meesha looga baxa uu gaaban yahay. And I usually anigu badanaa knock my head madaxaygii waxaan againista ku garaacaa them albaabada gaagaaban. My head madaxaygu always had iyo goor. Heartis miya wuu dhaawacmaa miya mise beynis mise wuu xanuunsadaa? Maxaan dhahaynaa? Heartis aan leenaa. My head madaxayga always had iyo goor.
هارت سوا وداو عما اي انيغو هاف نيفر مت لما انا كل من ميا مس ريكوجنايزد مس ما انا اقونسن ما انا اقونسن ميا مس لما انا كل من اتول ارت تشيكت ارت تشيكت وحي ليدادا معني وحيابها قرا نكو وحيابها تاريخ دا قرا ايا ارت تشيك ليدادا ارغاسي ارت تشيك waxa weey shayga maartay taariikhda salaahan marka aad survey sameeyaysid oo kale ama hatta shay taariikhiya qofka sawiraya dadkan asna macnahi taalooyinka iyo waxaasi sameeya architecture ayaa la yiraahdaa eragaasi waa macnahi qof soo gudbinaya wax taariikh galaya ama wax la akhriyo karo qofka soo gudbinaya ayaa architecture la yiraahdaa marka waxaan leenahay marka waxaan leenahay my head sorry I have never anigu met man dhahayna mise recognize mise ma aanan aqoonsanin baanu leenahay maxaanu leenahay maxaan isticmaalaynaa waxaanu leenahay I anigu have never weligay he met lama aanan kulmin at all architect maya recognize iska qaadano I have never recognized anigu weligay ma aqoonsan at all architect dheer ma aanan aqoonsan have you adiga ma aqoonsatay haddaad doontana met waa qaadan kartaa laakiin met I have never met lama aanan kulmin waa architect iyo waxa jira architect waa qofka macnihi shayga sameynaya architectna waxa weey wixii la sameynayo waa architect waa wixii la sameynayo allore marka inta waxaan ku aragnaa haatan inuu san qofkii ahayn laakiin wixii la sameynayo ay tahay marka ma aragtay architect de macnihi ma aqoonsatay ama ma la kulantay ma aqoonsatay ka qurux badan hadii la rabana ma la kulanto wala dhig kara laakiin hadaba aan iska siino met I have never met anigu lama aanan kulmin way at all architect macnihi sawir dheer oo la qoray oo taariikh ama taalo kale ma aanan arkin marka dib aan ugu noqdo anoon sharaxaynin isku xirka I am very tall so I must be careful doorways are often low and I usually knock my head against them my head always hurts I have never met a tall architect have you saasan marka sheekada kaga gudbayna letter writing waxa weey warqada sida loo qoro weey letter writing macneedu sida warqada loo qoro The order qaabka of the heading qaabka headingka waxa loo yaqaan oo horey aan u soo sheegay ee ah madaxa ciwaanka ama addresska is always had is as follows waa sida soo socda lagu yiri The number of the house tirada guriga The name of the street magaca wadada guriga numberkiisa hormarinaysa magaca waddada aad degan tahay aad ku xijineysa the town magaalada or city waa isku mid ah the area agagaarka oo loola jeedo degmada ama gobolka the country dalka and the date iyo taariikhda but digba lagu yiri in the name magaca of the country magaca dalka waxaa dhigtaa only kaliya when you are writing marka qoreysid to someone marka qof u qoreysid kaliya who lives in abroad macnihi qofka marka aad warqad u qoreysid oo aad u diraysid isla markaana uu ku nool yahay dibadda keliya ayaad macnihi dalka ugu daraysaa laakiin haddii qofkii uu kula joogo dalka aad ku nooshahay waxba dalka uma baahnaa lagu leeyahay sababtita qofkaasi waa qof adiga kula nool bee isku waddana ku nooshiin marka adoo soomaaliya ku nool haddaa warqad aad qoreysid ma dalka soomaaliya ku sii qoreysaa adoo jooga xamar haddaad
u diraysid warqad gaalkacyo ama hargeysa ama boosaaso ama garow ama baydhabo kismaayo ama bakool ama marka ama ma arkayse gado garbahare ama bu'aale ma waxaad ama hiiraan ma waxaa ku qoraysaa ama awdal ama burco ama berbere ma macnihii soomaaliyan kaaga soo qoray maa ku qoraysaa no waxaad ku qoraysaa keliya magaalada bes laakiin haddii qofkii dibadda uu ku maqan yahay ama kenya ama america ama australia ama europe waa waddan ka mid a markaasi dalkii waad ku muujinaysaa sidaasaa loo ogon leeyahay waxaa lagu yidhi the order qaabka of the heading heedinka waxaa weeye madaxa hogaamiyaha adreyska qaabka loo qoro is as follows the number tirada of the house tirada guriga ayaad ma arkaysa qoraysaa gacantaada midig qaybta kore warqadda the name of the street waxaad ku qoraysaa magaca waddada aad degan tahay the town or the city magaalada the area gobolka ama areada the country dalka and the date iyo taariikhda but dhig baa lagu yiri in the name magaca of the country magaca dalka waxaad dhigaysaa only keliya when you are writing to markaad u qoraysid someone qof who lives abroad kaasoo dibadda ku nool exercise layli arrange doondoon baa lagu yiri the following heading macnihi adreesyada macnihii heedingka soo socda doondoon ciwaanka soo socda doondoon in the correct order qaabka saxda u doondoon waa ka xumahay laakiin buugga aan ka akhrinayo mudane ama marwo xoogaho tirtir ayaa iga galay meeshaasi haddaanan khaldanayna waan ku dhawaaqaya haddaan khaldanahayna idinkaa isaxaaya dhib male california ayaan arkaa haddaanan khaldanayn california waa dalka maraykankuna baraya annaga woodside maan macnihii ma saxan tahay in macnihii california la hormariyo adiga macnihii waa adreys maraykan guri ah marka sida uu qoraya masaxba adiga ka doondoon ani meeshaan ma arko street 19 USA Brook Street mar walba adiga markaad samaynaysid waxaad soo hormarinaysaa lambarka gurigaa soo qabane lambarka guriga markaa soo qabatid waddadiiya streeta ku xijinaysaa for example hadda kadib inta waxaan ku aragnaa 20 Brook Street ani ma arka qormadan hoose 19 ah ma arki karayo way iga tirtiran tahay USA u dambaynaya california kan ugu dambeeya ku xigsanaya kan ugu horreeya adiga gurigaagaa ugu horreeya lambarkiisii waddadaa ku xigta degmadaa ku xijinaysaa gobolkaa ku xijinaysaa kadibna haddii dibad aa u diraysid dalkaa kusii xijinaysaa iyo taariikhda haddii dalka gudihiisa aa u diraysidna dalka waa ka reebaysaa saas u faham wax macno buuran le maahan oo kale okay soo rog marka warqadda ama bagga soo rog key structures waxaa weeye furayaasha dhismooyinka what happened maxaa dhacay oo aad u taqaano simple past tense waxaad ku soo aragtay key structure 17 what happened maxaa dhacay oo simple past u taagan waxaanu ku soo aragnay key structure-ka 17aad read akhri baa lagu yiri these sentences jumladahani carefully si taxadar la u akhri the verbs ficilada in italics ee farta yarir ku jira read akhri these sentences jumladahani carefully si taxadar la u akhri the verbs ficilada in italics ee farta yaryar ku jira tell us waxay noo sheegayaan what happened oo ah wixii dhacay oo u dhiganta simple past ayay noo sheegi doonaan kuwa farta jiifjiifta ku qoran I lost anigu waxaan lumiyey my umbrella dalladaydii ama shataradaydii baan lumiyey a few days ago maalmo yar mar laga joogo I lost anigu waxaan lumiyey my umbrella dalladaydii a few days ago maalmo yar wax laga joogo wax tegay waay I bought waxaan soo iibsaday this coat koorka kan ayaan soo iibsaday yesterday shalay ayaan koorkan soo iibsaday ama jaakadan I bought waxaan soo iibsaday this coat jaakadatan yesterday shalay I dreamt waxaan ku riyooday of you adiga ayaan kugu riyooday last night xalay cajiib marna sidaad doonta u dhig xalaan kugu riyooday haddii aad adigu qof adigu aad jeceshahay uu ku yidhaahdo xalaan kugu riyooday aduu dhankaa doonta u dhig laakiin haddii kaftanka loo noqdo haddii wiil uu ku yidhahdo niyo xalaan kugu riyooday okay ka gudub she iyadu bayad waa ay bixisay the bill biilka waa ay bixisay and left waa ayna ka tagtay the shop dukaanka
The shop so man, aniga xogoo tirtir ah igaga jiraan umalayna. Shibayad iyadu waa ay bixisay bill dukaan ee billka ama masaariifta aan left waa ina ka tagtay the shop dukaanka. Exercises layliyo way. A. Underline adigu hoosta ka xariiq the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira. That tell us kuwaaso anaga inoo sheega what happened. Simple past. Macni simple past tense wixii noo sheegaya. Adigu hoosta ka xariiq. Waxa laga rabaa simple past wixii tilmaamaya inaad ma arkaysaa adigu hoosta aad ka xariiqdaa loo baahan. Sidaasna aan isla garanno. Ah. Waxaan leenahay underline hoosta ka xariiq. Waxaad hoosta ka xariiqdaa all the verbs dhammaan ficilada. Ficilada hoosta ka xariiq. Ficiladaasoo tell us anaga inoo sheegaya ma ahan inoo sheega what happened wixii dhacay. Baastiya lagaa rabaa inaad raadiso. Give C baa lagu yiri the correct form qaabka saxan C of the verbs ficilada in brackets. Ficilada qoyseen ku jira qaabka saxan adigu bixi. Do not refer dib ha ugu noqonin baa lagu yiri to the passage qormada until you finish ilaa adigu ka dhamayso the exercise layliga. Give C the correct form qaabka saxda bixi of the verbs ficilada in brackets ee qoyseen ku jira. Do not refer dib ha ugu laaban to the passage qormada until you finish ilaa adigu ah ka dhamayso the exercise layliga. Late in the afternoon, 10:00 baa lagu soo celiyay. Ha iskhayaanino haddii macnihii lagu dhaho 10:00 noocan oo kale ka shaqeeg 10:00 dambe macnihii fiirin passage-ka ilaa adigu ah ka shaqeeyso markii hore. Late in the afternoon, goor dambe galabtii, the boys wiilashu boot up sideedan ku daynayna. Waxa ay taagteen their tent tendadooda in the middle. Waxa ay ka taagteen bartamaha of a field ee xarun. As eh beeran dhilaha. As soon as isla markii this done was done way. Do that si baas foysa u bedelisa was done. Isla markii tani ay dhacday. They caruurtaasi ama wiilashaasi cook fast ka dhig. Cooked waxay karsadeen a meal cunno over an open fire. Waxa ay cunno ku karsadeen wad dab furan. They were all hungry. Dhammaantood way igaajaysnaayeen. And the food cuntaduna smelt baa leeda. Waxay u soo carfaysay good si wanaagsan. After a wonderful meal, cunno la yaab leh kadib, they told the stories, sheekooyin bay isu sheegeen. And sing, waxaad u bedelaysaa sang. And sang songs, way ina hees-heeseen. By the campfire, waxa ay ku hees-heeseen meesha dabka agtiisi. But sometime later, waxir kadib, it began waxa bilowday to rain inu roob do. The boys wiilashu felt kadib, felt waxa ay wiilashu dareensanaayeen tired dal, waa ay daalanaayeen. So sida darteed, they put out, sida ku daa, waxa ay iska damiyeen the fire dabka, and crept kadib, crept waxa ay u gurgurteen into their tent, tendadooda gudaheeda. Their sleeping bags, borsooyinkoodu jiifka, were warm. Waxay ahaayeen kuwa diiran and comfortable raaxana leh. So sida awgeed, they iyagu all dhammaantood slept kadig. Slept waxa ay u jiifteen ama ay u seexdeen soundly si shanqar la'aan ah. In the middle of the night, habeen barkii, two boys laba wiil ayaa woke up, soo toosay, and began kadig. Began, waxayna bilaabeen shouting in ay qaylayaan. The tent tendadu. B was full of waxa ka soo buuxsamay of water biyo. They iyagu all dhammaantood lepti waa ay soo boodeen out their sleeping bags. Waxay ka soo boodeen ama ay ka soo wada boodeen boorsooyinkooda jiifka ah. And Harry, waxaad ka dhigtaa Harriet. Harriet waxayna ku ordeen outside dibadda. It was waxa ay ahayd raining heavily.
mid roob uu si culus u da'ayo roob ayaa si culus u da'ayay and they found ka dhig they found waxay ogaadeen ama ay arkeen that a stream in durdur had formed oo soo maray in the field beerta the stream durdurkaasi windi ka dhig windi wuxuu soo jabsaday weeye windi ka dhig itis way waddadiisi windi mararka qaar dabayl bay noqotaa across taasoo macnihii soo marta the field xerada and then kadibna followed kadhig wuxuu si toosa right si toosa usoo raacay under their tent tendadooda marka maraan ku celinaynaa iyadoo aan la sharaxaynin waxaan leenahay give the correct form of the verbs in brackets do not refer to the passage until you finish the exercise late in the afternoon the boys put up their tents in the middle of the field as soon as this was done they cooked a meal over an open fire they were all hungry and the food smelt good after a wonderful meal they told stories and sang songs by the campfire but sometime later it began to rain the boys felt tired so they put out their the fire and crept in it into their tent their sleeping bags were warm and comfortable so they all slept and lay soundly in the middle of the night two boys woke up and began shouting the tent was full of water they all leapt out from their sleeping bags and hurried outside it was raining heavily and they found that a stream had formed into the field the stream wound its way across the field and then followed right under their tent waxaan dib ugu noqonayaa erayga artichoke macnihiisu saxda af soomaaligu waxa way hadaan sii jilciyo eraygaasu waa qormo wax laga ogaado for example internetka markaa gashid googlaha oo kale markaa rabtid inaad ogaatid caasimada moscow ama caasimada maraykanka macnihii waxyaabaha taariikhiga ay leedahay ama markaa rabtid for example markaad rabtid inaad ogaatid dastuurka maraykanka waxa uu ku salaysan yahay oo kale markaa rabtid inaad ogaatid macnihii qormaa laga diyaariyaa qormada noocaasi artichoke ayaa la yidhahdaa wax walba oo taariikhiya ama meel loo salraaco leh oo wax laga ogaado adoo bartaada jooga qoraal ahaan ama maarkise taalo la dhisay waxaasi artichoke ayaa la yidhahdaa sidaasi aan isla garan okay haddii aan kasii gudbo eragaasi jilcintiisi ilan dad waxa weeye qaar inaysan si fiican u fahmin baa dhici ka dha special difficults waxyaabaha qaaska adag waa study bara ayaa lagu yiri these sentences jumladahan baro each one mid kasta containers waxay ka kooban tahay the verb put ficilka put bay ka kooban tahay the verb ficilku haas wuxuu leeyahay a different meaning macno kala gedisan buu leeyahay in each sentence uu ku leeyahay macno kala duwan buu ku leeyahay jumlad kasta study baro these sentences jumladahan baro each one mid kasta containers waxay ka kooban tahay the verb ficilkaasi isaga ah haas wuxuu leeyahay a different meaning in each sentence jumlad kasta macno gooni uu ku leeyahay waxa weeye the boys wiilasha put up waxay ka taagteen their tent tendadooda in the middle of a field beer dhexdeeday ka taagteen bartamaha beer bay ka taagteen beer bartamaheeday ka taagteen the boys wiilashu put up waxay ka taagteen their tent tendadooda in a middle of a field beer bartamaheeday ka taagteen they iyagu put out waxay damiyeen fiiri haddana put out waa damin put upna waxay taagashadii they put out waxay iska damiyeen the fire dabka and crept into waxayna u gurguurteen their tent tendadooda waxaanoo dhan casharkii unbaa lagaaga soo saarsaaraya inta badan they put out waxay iska damiyeen the fire dabka and crept into waxayna ku gurguurteen their tent tendadooda I put on anigu waxaan gashtay my coat koorkaygii ama jaakadaydii and left the house gurigana waa aan ka tagay I put on waxaan gashtay
Put on waa gashashada. My coat. Jaakadaydi ama koorkaygi baan gashtay and left the house gurigana waan ka tagay. You needn't adiga lagaagama baahnayn. Go in at the back. Macnihii lagaama doonaynin inaad aadid guriga ama lagaagama baahnayn inaad aadid gadaal to London tonight. Caaw inaad London gadaal u aado. Macnihii wax lagaa doonayo ma. We can anagu boot you up for the night. Macnihii annaga ayaa ku seexin karna waay. We can boot you up for. Macnihii boot up for waxa weeye jiifsiin weeye. We can boot you up for the night. Caawa annaga ku jiifsii karna. Marka eregani ee ah boot up for waxa weeye jiifsiin weeye. Waxay la macno tahay bal we can provide you waxaan ku raadi karnaa with a bed sarir. The teacher macallinku senti wuxuu diray the boys wiilasha to the headmaster. Wuxuu u diray maamulaha ayuu u diray. He isagu could not put up with him. Uma uusan dul qaadan karin any longer wax badan. Ha. Macnihii wax badan uu u dul qaadan waay. Marka waxay la macno tahay could not stand him. Ma istaajin karin. Hadda looma dul qaado karo. The teacher macallinku senti wuxuu u diray the boy wheelka to the headmaster. Maamulaha ayuu u diray. He isagu could not put up with him. Uma dul qaadan karin, ma istaajin karin, any longer wax badan. Macnihii wax badan uma dul qaadan karin. He could not stand him bay ka dhigan tahay. Take qaada ayaa lagu yiri. Marka put up with u dul qaadasho weeye. Take qaado out. Take out. Qaado weeye your notebooks. Buugaagtaada qoraalka. Put down. Put down iska dhig all sentences. Put down hoos u dhig. Put down all the sentences. Macnihii ku qor weeye. Put down all the sentences that are on the blackboard. Macnihii wixii sabuuradda ku qoran oo dhan macnihii ku qor. Put down qoraalka weeye. Macnaheedu waxay tahay write all sentences. Qor jumlada oo dhan. Marka put down waxa weeye miin guurin ama qorid weeye. We cannot anagu have ma qaadan karno the meeting kulanka tonight caawa. We shall have anagu waxaanu yeelan doonaa to put it off. Macnihii anagu waan la xiriiri doonaa waay. Until tomorrow. Ilaa iyo beri. Ilaa iyo beri aan la xiriiri doonaa. Macnaheedu waxa weeye we shall have to postpone it. Waan la xiriiri doonaa waay. Macnihi anagu we cannot have the meeting tonight kulanka ma qaadan karno caawa. We shall have to put it off until tomorrow. Ilaa iyo berri ayaan la xiriiri doonaa. We shall have to postpone it. Postpone waxay la xiriiridi weeye. Close xirbaal guriir books buugaagtaada and put them away. Buugaagtaada xir. Close xir. Your books buugaagtaada macnihii dabool and put them away kana tag. Put away ka tagid weeye. Exercise waxa weeye layli weeye. Use isticmaal baa lagu yiri the correct expression qeexitaanka saxda ah with put. Put macnihii u isticmaal in each of the following. Mid kasta oo jumlada soo socda. Use isticmaal the correct expression. Tibaaxitaanka ama qeexitaanka saxda ah with adoo la isticmaalaya but in each of the following mid kastoo soo socda. Kow. Mrs. Bowers haweenta la leeyahay. Told waxay u sheegtay her children caruurteeda. Maxay u sheegtay? To haye put away inay dhigaan their toys alaabeydooda and go to bed ay sariirtana aadaan. Labo. You can stay here tonight. Caawa halkan waa joogi kartaa. We annaga ayaa can put you up for macnihii jiif ku siinayna. For the we annaga ayaa can put up ka siinayna you for
in the spare room qolka macnihi bana annaga sariirkaas siinayna sariir siin saddex I am not ready anigu diyaar ma ahi yet weli I anigu haven't ma aanan put on gashan my shoes kabahay saasaa leeda afar open for your copy books buugaagtaada koobiga fur an kadib haye buugaagtii marka la furo maxaa la samaynaya put down qor the following kuwa soo socda the teacher said macalinka saasuu yiri father abe abe muxuu samaynaya is putting out father abe is putting Alena. Out waxa uu daminayaa the fire waan dhihi karna dabka ayuu daminayaa he lit in the garden wuxuu ku shiday beerta father abe is putting up the fire dabka ayuu is putting on the fire dabka ayuu shidayaa he lit waxa uu ku shiday in the garden beerta saasna waa dhihi karna waxaan leenahay when goorme ayaa when gorti they iyagu have dash dash that new building in dhisma cusub it will spoil the view fikirka ayuu ku dheelayaa when gorti they iyagu have put up a design when they have markii ay iyagu put up a design that new building dhismahaasi cusub it will spoil wuxuu noqon doonaa mid ku dheelaya the view fikirka ama fikradda I anigu have my trip to Japan until next month I anigu have put I anigu have put away miyaan leenahay waxaan macnihi u safar bilaabaya kadi but put out walikra my trip safarkaygi to Japan until next month ilaa iyo safar macnihi safar baan u gelaya Japan ilaa iyo labada ilaa iyo bisha soo socota I am anigu getting a divorce anigu waa la ifurayaa ilaa uu yaana la furin I can't anigu hee anigu waa la ifurayaa anigu macnihi uma dulqaadan kara lren I can't put up with him uma dulqaadan karo any longer wax saa u badan saas weye marka waxyaabahaasa la gelgelinayaa haddii marka hal mar aan isku dayo inaan dulono Miss Bowes told her children to put away their toys and go to bed you can stay here tonight we can put up you for in the spare room I am not ready yet I haven't put on my shoes for open your copy books and put down the following the teacher said son father is putting up the fire or putting on the fire and he lit in the garden when they have put up that new building it will spoil the view I have put out other away my trip to Japan until next month I am getting a divorce I can't put up with him any longer marka casharkeenii halkaas ayuu ku egyahay 72aad ama 27aad ee buugga new concept english farqadiisi practice and progress cutubka 2aad ama unitka 2aad marka insha allah hadii aad u baahantihiin in aad si lacag la'aan aad ku heshaan cd-yada buuggan oo sharxan oo lacag la'aan ah kala soo xiriir adam_increase@hotmail.com
naftayda iyo naftiinana waxaan u dardaarmayaa cabsida rabbulciza, maxaa yeelay adduunkan waa laga tegaya, waa la dhiman doonaa. Idim alle, ballantanadana waxaa weeye jannatul fardawsa.